wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afariin safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas abna maxay kula tahay noo waranagu horan u goonee aqoonsi baan doonayna abna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaa he abna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana maxay qoondada dumarku waa geedka go'an war buldadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leedah hafayada konfi baby yaana konfi lax sidana ilmuhuuga qosliya aryaanaha kala maanay waydin salaam ayaa maanhe isma arkino muddo hore isugu keen dambayso waa idin xiisay sanadkii hore lama kun iyo labaatankii kadibna isma arkina saatiin ma nabad qabtiin war adeegu miisalbatay khamiistii baa suuqa ay dambaysay war malaha uu hurdo riyadii baa la fogaatay war adeega maalin jimcahan kala maqdayne see wax ka yihiin war axmed dheer oo adaas guurdaaye wax badana jimcihii isbedelay war cabdilla waa runtiisa waxa isugu keen dambaysay labadii kun iyo labaatankii maantana waxaa la joogaa laba kun iyo koob iyo labaatan waxaanan leeyahay sanadka cusub sanad yahow bilaamee dadku baashiraaya bilatay insha allah noqo kii baraadhi iyo barkad noola kawsada kii loo hagaagee noqo loo hawiyahay noqo loo hawiyahay sanad waliba hoodiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaagee noqo loo hawiyahay horta kala maan geedkan meeqa sana isugu imaahayd sarwaal badanna noo ka dhammaadi sanado badanna fadhiini ilaahayni salaam weela waa sanadkan iyo sanadan la soo dhaafayba dadku intirada laga saaray qabaan warnamaya ulan oday oo todobaatan jir hay sagaashii koowdi iyo lamadii kuu maylaaray oday oo meega sana jirta markaas ma yaray todobaatan sana jira markaas la aray sagaashii koowdi todobaatan jir hay tahay hadda lamadii kuu la maro seewal ko ay inga leeri lusuqaba maay dhaxdan wixii kasoo bay qabii qululushan ku jirnaa yeeri arad adigaas maxaa ola yaabaysin 10 sano oo qabii qulubta waraan hadii iska jiray intee biiba 10 sano iska jirtay aryada kala maani anigu waxaan hubaa hadii qof kasta Soomaaliya inta qalaas jirtay iska jaro inaan qof weyn la arkayn qaar maanta adduunka joogana inaysan bajir lahayn war hadii qalaasii la iska jaro sadaba jir baan noqonaya war ninka waxba iska jarin waxa tiraahdaan ilaahay jecela muxuu jiraa ruuxaygu weligayba meel lagu jabaan jiqir la weynaa iyo qow dhana waxaad uga tagay adiguba dagaalkii jid baalaba ninkii joogay baan ahay waxaad uga tagtay war abwaal cabdiqays wuxuu yiri weligayba waa jiray jabintuu dhacaaye wadnahaygu jalowdiye ma yaqaan juglaynte soo jiir wanaaggoo jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jabi dhaxaan bale u joogi ma jabuutiba jeexaygu yaalaaye yaalaaye miyaadan maqal aryaanaha samigay cabdullo sanada intuu nacay iska jaray waxa uu yiri taariikhdu hoow tomaan yaa todobay tagto tiradii afaraad tirme tomaan yaa todobay tagto tiradii afaraad tirme hahay ar abdullahi saahibka qaran dumi sahay war qaran dumiskaaga ma ahane aduu ka dhaafay qabyada meeshu xasan sheekh uga tagay warada qaran dumise markii xasan sheekh tagay miya wadanka taalooyin ka dhisnaayeen warada qaran dumise markii xasan sheekh joogay miya guryaha rinta jaalaha la marin jiray waan idinkaan war ku daalin qabyadu halkii looga tagay bay weli joogtaa yaa arorun malaas ka sheego hadda kormiya ciidanka hoogga dalka oo xuduudda kenya aan la leenahay iyo gobolka gada joogay aryaanaha run haddii la sheegaayo shaqaalaha dowladda iyo ciidanka miyaa mushaar ka hor heli jira iyadoon bishu dhammaanin war haddii run la sheegaayo ma hadda ka horba waddankii nagu xadgudba xiriirka loo jari jiray warwar ma haydan abwaan muhudiin ma eray ama kaagiyaaba afka lahayse ummaday su'aalu waari aana kaatilan hayna uushayi aan rab shayfiyaw amar inoo dhiibana diiday walwalba in karaaw usmayn roono inoo ka fiyaa wadaw santaawi asangari gaboosa waa gabya waadiga dhihi jiray gabaga maday ka jawaabhee war cabdulla waa ka jawaabayaa dhageyso nin sagaashankii joogo wixii siiga dhacaysi iyo maydkii yaalay suryaa iyo silcayayda haweenkii iyo soomaalhaadkii ogaa
asagoo nabad seexday inuu saaka ku laabto lama siisan karaayo habar weeye si loone bal wixii sabab ayaa waxa la iska su'aalo Soomaali waa mid quraato sinjigaan la mideeye waxa loo sarifayna waxa la iska su'aalo taladeena sagsagtay salka loo dhigi waayay waxa saani u diideyna waxa la iska su'aalo Soomaali qarankeeni waxa loogu sifaadeena waxa la iska su'aalo cadaw seefo u haysto iyagu saanta u jeeda inuu soonaha joogana waxa la iska su'aalo marka uu dadku seexdeen sardhada ay ku jiraan abwaangu saanshaayo xidiga samadeeniya sare buu dayayay waxa gaar u salaaxay ummadii uga soo xumay waxa la iska su'aalo gabooso jawaaban ka rabnay su'aalad keenta ana saada maday u jawaabay waxa hadda ka hor la yiri irsagaashamaad gaarayoon seen dhul ugu aalin oo sagal iyo fiid guur lahayn soo masida way soddon sara ninkii gaarayo salaaxdu diir beesha oo soo jarnaageed lahayn soo masida way saddex sanada wiil siin quraan looga samac waayo oo aabihii soof u jirin saaqna ka afruuj oo subax qamisaad galayn soo masida way war waasad u tiraahdeen anaa waxaan dhihiraa doorashadeena si lool ee khilaafaadku salooshay salka loo dhigi waayay saadaal baa la rabay sida ay noqonaysa wax la iska su'aalo war gudigii la sameeyo ee daqaar ku sunteen macnaha loo sixi waayay waxa la iska su'aalo war siyaasiyiinta dalkeenu damacaysa laxeeno midba uu mid sidaayo waxa la iska su'aalo war manhajkii la saxiixay ardadii ku saxdeen ee xuduudkeenni sugnaa iyo badi qaar laga saaray waxa loo sixi waayay waxa la iska su'aalo arada soomaalidan silacdo danteedii sugi waysay si dib loogu midaayo waxa la iska su'aalo waradaa waxa la iska su'aalaa idinku badatay anigana su'aal aan sixi waayay aan la wareersana hadda koor waa ogeydeen oo wiil soomaaliyeed inta gaari loo soo raray ayaa waxa la yiri wadadaas laga dhismeeyay laga bilaabay X control dadka dhismaha bilaabaya iyo waxa meesha maraya baabi iyo isku qarax waa ogeydeen dad 100 qofood ka badan inay ku dhinteen saakana wadadii oo la foola si maraysa ayaa mid lugaynaya inta la soo raray ayaa la yiri wadadii halka dhaafine dadka dhisaya baabi marka anuu waligeena waxaan maqli jiray oo qof kasto Soomaali yaqaana wada in dadka loo istaago ama lagu dhibaateeyo waa qaad u dariiqnimo waana dambi culus marka wiilkaas Soomaaliyeed waxa garashadii iyo binaaadnimadii inta ka siibay aaladda ka dhigay waxa la iska su'aalo war Soomaaliland waxa aqoonsi loo sii waayay waxa la iska su'aalo war war meesine shabaab xala jabkooday qirteen waxaana xalay saqdi dhex lagu dhaalmay oo cirka looga soo dhacay idaacad ugu tiile kooyo barow afar gantaala lagu dhuftay dhahan arin abtay amal ma u buubeen waxayna dhahan shacab idaacad ka shaqeynay ayaa ku dhintay aryaadaha idaacad shabaab shacab ka ma shaqeeyay wax kale oo sheegan miyay waayeen war mareekan baad duqayay waxayna rabaan inay dhahan mareekanku shacab u dilayay arada wax la isweydiin muhammad heshiiskii maraykanka aad sheegayay shabaab iyo dowladda oo isku wada keenay war waxaa la yiri boqolaal jabhadood oo jihaad sheegta islaam oo jabka uunka ku naaxa jewishkii tel aviv iyo washingtonna la jaalay horay bay u jireeni waxay noo jilayeen oo dadkeennay ku jabsheeni jugti yartay miya arwaa jidka ay qarxiyeen iyo wixii joogay dadweyne jugta aad maqasheen warwar maasiina shirki garowe axmed madooba marka la ka hadla wuxuu yidhi hubkii dowladdu gobolka gedo geysay shabaab uu gacan galay markaan baarna hubka shabaabku nagu soo weeraraana kii dowladdu noqday war axmed madooba ma sheegay dowladdu shabaab inay hubka siisay iyo inay ka furteen warwar ma haysiin assembl oo shoo shirka hadla wuxuu yidhi dowladdu ciidankii waa kala qaybisay kuwa ay u yimideen waxay u bixiyeen tiimkii cadowga kuwa iyagu dhiseena waxay u bixiyeen tiimkeenni arada xiliban mahad salaad waxaas yiri shirka garowe mahdi iyo dub waa isku aragnay markii wareegii kowaad mahdi raaligelin ka bixiyeyna anna ciirtii raaligelin aan ka bixiyey marka wasiir dub asagana waa aqbaliye arriyadaha war heema haysiin cabdiraxmaan cabdishakuura waxaa la weydiiyey shirka garowe waxaad u tagi weyday wuxuuna ku jawaabay waxaan ka cabsaa intaan garowe ku wada maqannahay in dowladdu magaalada qabsato mugawaardiyaan sii ahaaha war waxaa la sheegay guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed kulan gaara inay yeesheen cantuna waxay sheegaysaa mas-uul ka socda muuse biixi inuu shirka garowe yimi odayaashana ku yidhi dhan isku raac hadda run ku suga ilaa tala walaal diida tagoogow ka jabaa hore loo yiri
أراد وحالر رئيس الوزراء كحجان كما تقولت وحساب باخدي رئيس الوزراء هرحس على قيره قرب غشاد هذا ما كان غير معنا سنين واسو سلامة هذا كهر نبدي النرال وأتي عبد حاشي ومعارة تريه هذا مهدي قولت محي أوران دونان ورمهدي قولت غير أورهالي أحيل كاجي أن ورجي حقده وهاي ميري وتلا ور مهيسانة اللي بان مشرع مستف نحلو شركة قرو كهر لوحجري لبابا بقوله الدولة دولة عالم ككجرسة وضن عن حرير ونكسن للينهاي قدر إيه اللي تلا يا كجرسوي أريانا هم مستف بيت برادر كي توبيا انتو قتك ورارت مستف نحلو من مشرح رونا بقى مسوى الرعد الرابط خير اللي جهر جيي وارقف كي حفلة دي ومشرح لماذا كوش عينا يي داد كي كسو غيب قليد دعوة دي وفهمي كرا أرادة مشرح لماذا الداهر قيلة مرونا مصواكو قطار حسن الشيق وارور ما هيسين شركة قريبه ولا سوكة بانقبي قواما حلوسنا وكسو بحين قواما دون اللبقى يواضي وغيب سيهين غيب اللبقى اللباطن يشان تيقو سيان غيبنا الدورشاد حتى الاسكوها ييقو سيان قضب كوين نوحو ياي إلا قرب استيقو دحد حادين تأي وضان مدحوينها بدو لاندني إيو مدحوينها قلبو دو قرقر مارك انت أصلا إذن سيقي شايا قضبضو وبديهين ورياضة ورمشتيادة كسو بحي شركي قروه هدي الله إسلاقها توافعية لكن هدي الله إسلاق قروه أيو مور معارض ونقون يا مصور محافظ وروحة ليري برلمان كمالمان شروع دوان صحيو وحمك بنجيران واي سببتو وقتي يسوى دمالي ورميسانية دي لبدا كوني كوبي اللباطن كي ينسحيين بارلمانكو ايه ابو مدحوينه صحيح اريادا حبني اغل كسرعي قبل كبنادر بارلمانكو انسحي هدي اي لبكا هاد مدحوينه حو صحيح واي ار مدحوينه هاد كور وحويري عبد حاشي محمد مرسل ايه لقى ربا حبني اغل كسرعي قبل كبنادر عبد حاشي هو معارض هي حبني اغل كسرعي قبل كبنادر لقى ربا مدحوينه سيسو وافتي وارسيخ عمر فين الشوي دي دي اريح حالة قوي ديها ما سيقل كم قنيهين ورما يوع عليه لها لقدبضو اللي دي ديو رمبا لقول لدنا داي لقون تيه اللي قيو فيري هي اللقوها حوسية لكبيضا اسفوفوشان ايو كبضا لاستيق لفتا دبرك عليسي حسكي لبادا دايوت با لايمان قادة دي قيو ودنها سولار بادين ايا لورار كاها ودا لو طريشة بق الله ايا لي لذيق اذا اسداد نفسان ايو مرينة دا ليدا لو ما تضد القضاء اي اف قيو لبا ليسانكو وهو على اسكو ودا اللي بريوك لما اللي حداني حد يو من لو اللي بطا ما الله انكو سامي لمد ايه اللي ادبا عنا هاي اولي الله ايه هذا هو ورماد لو ديسان لوران دل كان ايه ورادا يوسف ديق قوب دون ما حا قوب دا كلمان كان ارو سير دون لو صادر انسي هالغا يابا هكا قابسو وريان بادقا عادا ومرك وضنا اسلام قبايا نيو وريان بك برادا دقا كدا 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 ورا ده كده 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 ورا